kuna wacan oo wanaagsan asxaabta sharafta qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta oo aad caalamka nagala socotaan. Marka hore waxaan idinku salaaminaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, asxaabay barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xayawaanaadka shinida iyo caajisku inaanay meel ku kulmin. cilmiga lagu cadeeyey iyo sirta firfircoonida shinida ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Waa tahay cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Nottingham Trent ee dalka Ingiriiska ayaa daraasad ay ku sameeyeen shinida ku ogaaday in xasharaadka yari uu tusaale mudan yahay in lagu daydo firfircoonida iyo himilada. cilmi baarayaasha ayaa daraasad ay ku sameeyeen nolosha iyo hanaanka shaqo ee shinida, waxa ay ku guuleysteen in ay duubaan codka gaarka ah ee ay shinidu sii deyso si ay u dhiirigeliso xubnaha kamidka ah ee caajiska iyo gaabiska laga dareemayo ama kuwa da'doodu yar tahay, si shaqada socota ay si dhaqso ah ay ugu dhamaato. markii ay xeeldheerayaashu u fiirsadeen kala duwanaanshiyaha codadka ay shinidu sii deyso xilliga ay shaqada ku jirto iyo xilliyada kale, iyo sida oo kale xubnaha codkan sii daaya kuwa ay yihiin, waxa ay ogaadeen in xilliga shaqada xubnaha yuuska ugu badan sameeya ay yihiin kuwa waaya arag u ah shaqada. dhawaaqa ay sii deynayaanna uu yahay mid dhiirigelin u ah xubnaha kale ee shabakadda, gaar ahaan kuwa gaabiska ah oo uu si gaar ah ula hadlayo si ay u gaadhaan heerka shaqo ee laga rabo. sida oo kale, shinidu waxa ay isku dhiirigelisaa dhaqaaq wadareed, gariir ama lulan yar ku sameeya shabakadda oo dhan, taas oo ay shinida caajistay ama daasha ay dareento, kadibna ay dib u bilowdo firfircoonida. dabagalka iyo u fiirsiga dhawaaqa shinida waxa ay cilmi baarayaashu ku hawlanaayeen muddo 3 sannadood ah, oo ay ugu korgelayeen hanaanka shaqo iyo saameynta uu dhawaaqa ay shinidu bixinaysaa ku yeesho firfircoonida, iyaga oo tusaale u soo qaatay 3 shabakadood oo kala duwan. sida uu wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ku waramayana, yuuska ama dhawaaqa shinida waaya aragga ahi waxa uu kiciyaa tamarta shinida kale, waxa aanu suurtageliya in ay shaqadeeda u sii wado si kasii badan sidii hore. firfircoonida iyo dhiirigelintan waxa ay khubaradu ku masaaleen ka qofka lagu arko marka uu bunka cabo ama uu bunka cabo. Martin Bensig oo ka mid ahaa cilmi baarayaasha daraasadda sameeyey ayaa isaguna sheegay oo yidhi, waxa aan ku qanacsanahay in tirakoobyada maalinlaha ah ee hirarka dhawaaqa ay shinidu sameynaysay ay sawir cad inaga siinayso shaqada joogtada ah ee ay shinidu wado. cilmi baaristani waxa ay muujisay in shinidu dhawaaqeeda ugu badan ee baraarujinta ah ay samayso habeenkii, gaar ahaan marka ay ku guda jirto shaqada diyaarinta cuntada ama daryeelka shinida yaryar. waxa ay saynisyahanadu hore u ogaadeen in shinidu ay adeegsato habab dhowr ah oo ay ku xidhiidho iskuna dhiirigeliso. waxa aana ka mid ah in dhawaaqyada ay sii deyso in ay gariirka ku samayso shabakadda, ama in ay duusho oo ay isugu dhex wareegto qaab jaas u eeg. asxaabteenna qiimaha badano, meel kastooda caalamka nagala socotaan, barnaamijkeena maanta intaas ayaynu kusoo koobaynaa. tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.